قدوميها قبل كان بنادر أهنا دقاه مقالده مقدشه يوسف حسين جمعاله مداله أياد نقح ديقاي اسمها ودد دار السلام دقمده دار السلام قبل كان بنادر بانقيقا السلام صومالي بانقي إيو مامولك قبل كان بنادر أياد اسكا كاشان أياد اسمها وددن يدو مشروع عد اسمها أي فلوني سو شركة دار اسمها بروجة مناسبة دار نقح ديقايا وحا كسو قيب قلي مسوليين كترسانا دقمده قبل كان بنادر إيو قيبها كالدواني برشده دقمده دار السلام agaasimaha suuqgeynta salaam property ayaa ka hadlay ismaha wadadan maanta ay taariikhdu tahay 12/7/2024 waxaan dhagax dhigaynaa wadada isku xiri doonta degmada Dar es Salaam iyo degmada Balcad insha Allah taala oo dhirkeedu hadda yahay intaan dhiseen maanta waa 2 km balciiduna ay yahay 20 mitir oo laba qad ah diyaaladmo waxa iska kaashanaya maamulka degmada iyo shacabka وحمال جنيني السلام سومالي بنك وضده واحد السيا والله غبرتي اسميال غروح بدن وكوالتي له يودوين يبوندوين شركة ده اسمها بروز كونستراكشن كمبني حنرجعنا إن شاء الله وضده عن إني واحد من كوسو كورين دونتو نواحي قد دقمة دار السلام مجال مقدشو إن شاء الله تعالى وحن هرمرين دونا مشاريع دي عن وطلع جنلي إن هرمرينو كمبيت هاي ممتاز استيت وعن مرد وحري كجري دونو أنا فصيح دهنا أمضى إن إبسدان حفيش هذا الجوعة إن أنا فصيح دهنا إن إبسدان قريها إن شاء الله تعالى وحاجاتكم هذا علينا معاملك يدق مذا يعد كستون على شقي سي إن وضعنا ساكن لا بالله أبو قدومي هذا دق مذا دار السلام أيشي جاي إن اسمها وضعنا أي مهم وتحي برشدة دق مذا وحاجات هذا وفرحنا إنه ما أنت دقم قال إنه وصلنا ده حد يقول لامي كان أوكاكو من 2 كيلومتر أرنتي نكمل أول نسخة لامي بس مش كويه إلا يهري waxaan laamiga wada 20 ah ee sida la rajaynayo waxa noqon doona laba seed ee madina gudoomiye waxa kala jirto caqabadooyin ka jira degmada xalada degmada Dar es Salaam ee isku xiro iyo degmada Balcad waxaan markay in hor loo sii socdo ilaa baa lagu xiro waxaan markay in wadaas laga dhigo macnaheeda 20 marka waxa laga baa caqabadooyin yar yar iska yimaada waxaan markay in caqabadooyinkaasi maamulka gobolka Banaadir ay iska oo kaashanayeen inay naga la shaqeeyaan in degmada la geeyo ilaa Balcad gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqaha magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo dhagax dhigay dhismaha wadadan ayaa sheegay in degmada Dar es Salaam ay tusaale u tahay horumarka magaalada Muqdisho ay sameeyayso degmada runtii waa degmo tusaale ah tusaalana u naqan karto horumarka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay sameeyayso meelaha daafaha degmooyinka ka sameysmo oo sidaan oo kale loo soo dalxiis tago adduunka marka tagto wadada la maraayo waxa waaye waxaa la sameeyaa kontrool oo looga qaado baabuurta iyo gaadiidka soo galayso lacag looga qaado lacagtaasina dib loogu celiyo dalkaasi iyo degmadaasi iyo dadkoodaba marka waan gaaraynaa haddii ilaa yiraahdo waxaa halkan ka bilaabanaysa wado 2 kilometir ah oo gaari doonto ilaa iyo hore iyo xuduudda Balcad ku sii socod doonto dhanka kale ilaa iyo laamiga kasoo leexanaya jidka warshadaha runtii berigii la dhisaayay waxaad moodaa xoogaa rajadan badan lama qabinin saana wax noqonayaan laysma lahayn waa la yareeyay hal halraaweeyay eheeday balacooduna aad u yar yahay laakiin hadda tan waa laba ayay noqonaysaa tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doonta insha Allah laba seed oo 20 mitir abalaca weliba waxaan jeclaan 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo marshabiyoodigana uu sii dheer yahay say u noqoto wadaha way ah oo tusaale u noqoto wadooyinka kale magaalada Muqdisho Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.